warbixin degdeg ah intuu ku dambeeyay kiiska u dhexeeyay jaamacadda Soomaaliya iyo Safiyo. Kiiska ayaa wuxuu hadda marayaa meel xasaasi ah, taasoo la sheegay in kiiska loo gudbiyey xeer-ilaaliyaha guud ee dalka. Gaar ahaan waxaa la sheegay in loo gudbiyey qaybta lidka ku ah tacdiida haweenka iyo carruurta. Kiiska ayaa waxaa la sheegay in maxkamadda la geeyey. Sidoo kale tan waxaa la sheegay in kiiska la aqbalay, kaas oo u dhexeeyay jaamacadda Soomaaliya iyo Safiyo, waxaana la sheegay in maalmaha soo socda uu ka firmi doono magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale la sheegay in labada dhinacba kasoo qaybgeli doonaan, sida jaamacadda Soomaaliya iyo gabarta Safiyo oo jaamacadda Soomaaliya ku dacweysay in markay qalin jabin lahayd ee farxaddeeda heli lahayd in macallin ka tirsan jaamacadda Soomaaliya uu kula dhaqaaqay dhaqan xumo. inkastoo aan anaga midaas caddayn u haynin, haddaba gabarta ayada afkeeda ka sheegtay. Laakiin waxaan hadda soo ogaanay baaritaan dheer oon sameynay in kiiska la geeyey xeer-ilaaliyaha guud, gaar ahaan qaybta lidka ku ah tacadiga haweenka iyo carruurta. Waxaana la sheegay in kiiska la baari doono qaabka ay wax u dhaceen. Sidoo kaleeto, jaamacadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in kiiskan iyo waxba kama jiraan, sidoo kaletana lagu sumcad dilayo jaamacadda Soomaaliya, taasaan ognahay inay ka qalin jabiyeen kumanaan kun qof oo Soomaali ah, kuwaasoo ka aflixeen jaamacadda Soomaaliya. Sidoo kaleeta, Safiya waxay ku andacoonaysaa inay ahayd gabar ardayada, sidoo kaletana ahayd gabar Soomaaliyeed, taasoo hammi sare ka lahayd nolosheeda, kuna dadaalaysay siday mar un jaamacad ku dhammayn lahayd. Maalinkay isdhahday jaamacadda dhammeyana in mid ka mid a macallimiinta u tacaddi kula kacay. Sidoo kaleeta, jaamacadda ayaa waxay sheegtay in qofka Safiya ee soo eedeysay uu yahay qof aan gabartaas waxba u qaban karin, tusaale ahaan inuu yahay shaqsi aan gabartaas kashf u bixin karin ama listiga ittixaamaadka aan u bixin karin, maada lagu leeyahayna aan uga dhigi karin maada ee baastay. Sidoo kale jaamacaddu waxay intaas ku dartay inuu shaqsigu yahay shaqsi caadi ah, uuna sidoo kale xafiis fadhiyin ama uuna ahayn diiwaan haye ama waxa loo yaqaana admin uunan ahayn. Waxayna jaamacadda sheegtay in haddii gabarta qof ka mid a dadka xafiisyada jooga ama kulliyadaha hormuudka u ah ee dacwadan ku soo oogi lahayd inay baaritaan ku sameyn lahayd. Laakiinse wiilkan hadda ee gabar dacwada ku soo oogta uu yahay wiil aan wax baaritaan u baahnayn, maadaama wiilkan yahay wiil aan gabartan itixaan ku baasin karin ama aan xaflad u fududin karin. Sidoo kale jaamacadda ayaa waxay sheegtay in sharciga jaamacadda u yaalla uu yahay qof haddii maadari exam lagu leeyahay inuuna xafladda qalinjibinta ka qayb qaadan karin. Sidoo kale jaamacadda waxay sheegtay inaan gabarta hal maada lagu lahayn oo lagu lahaa labada maadana aan ahayn reexam balse ay ahayd rekorsi. Rekorsina waxaa laga wadaa in qofka asagoo reexam oo maada lagu leeyahay inuu galo haddana uu mar kale dhaco, markaas ayuu rekorsi noqonayaa. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in kiiska maalmaha soo socda la furaayo, markii la furana ee labada dhinacba ka qayb qaadan doonaan. Jaamacadda Soomaaliyana ay aqbashay inay kasoo qayb qaadato kiiskan. Kiiska dacwadiisa xeer-ilaaliyaha guud u geeyeen ama ay geeyeen familka gabarta, gaar ahaan in la sheegay in Safiya ay dalbatay in kiiskeeda maxkamadda la geeyo meel kalena ku qancaynin. Waxay sheegtay maalmihii lasoo dhaafay inay jaamacadda Soomaaliya u laabatay, laakiin jaamacadda Soomaaliya ay diiday inay gabartaas aqbasho. Wixii kiiskan kala soo kordha gadaal aan kasoo socosiin doona. Ma aqbali karno wax la yiraahdo ciyaal weero. Ciyaal weero hore loo baabaashay, hadda isboortigan ay kusoo gambadeen. Waxaan ka qaadi doonaa tallaabada tan ugu adag. Cid kasta oo raad ku yeelata, ciddii lagu arka abaabulaysa, ka qayb qaadanaysa, dhagax tuuraysa, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Xabsi dheerna waa loo diri doonaa uu ka waantoobo insha allah. Shirkan jaraa'id maantay wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood oo kale ah, arrimaha deegaanka iyo arrimaha ammaanka. Nambar kow, arrimaha deegaanka annagoo tixgelinaynaa awaamiirtii kasoo baxday wasaaradda deegaanka, waxaan rabnaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, in loo hoggaansamo awaamiirta wasaaradda deegaanka ee ku aadanayd mamnuucidda isticmaalka bacyaha. Bacyahaas oo sida ay wasaaraddu ba caddaysay waxyeelo u geysanaya noolaha iyo deegaankaba. Bulshada Soomaaliyeed dadka wuxuu ka dhibaataynayaa deegaanka iyo dhirta iyo nadaafadda, xooluhuna way cunaan oo way ku dhibaatoobaan. Arrimahaas iyadoo jirta awgeed, annagoo tixgelinaynaa awaamiirtii iyo shuruucda ay soo saartay wasaaradda deegaanka, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, waxaan ku wargelinaynaa inay mamnuuc tahay in la isticmaalo bac nooc kasto ay tahayba. Ciddii lagu arko bac inay isticmaalaysaa si aan waafaqsanayn sharciga, inay sharciga jibisay, tallaabo sharcina laga qaadi doono. Bacda lamana soo deji karo, lamana iibin karo, lagamana ganacsan karo, lamana isticmaali karo. Sida ganacsato Soomaaliyeedba ay hadda keeneen wax ka taya badan bacdi, kana qurux badan.
إن لا استعماله آل هذا بعض اللجوء بدلي أو وزارة دو أيدي رجل نيسو وعن شعبك الصومالي لا نهاي سي عافمات كديجان كي حولها بالله إلى ليه إن بعياها الله ممنوعي إذا لجوء أركو كجن عسنا يس سود جنيس أما صحته هي هكين يس بعنا تلاو الشرعي وافق سن لقى قاضي دونه بعيو وممنوع كان عصتها قاركوت وكوبا قاعدين يوزير الدو حيث لقرتين إن اللي استعماله آل ذاك الدوام بعضا كان طيب بضن كان قيمة بضن ديقان كان وحيي لينين هذا بقى بلوشيد الصومالي دارين كاسو وحان جعلنا هاي نينا لقاتان إدي اللوغو أركو إيدو سي وماليس أم كتربانا باكو استعمالي سانا تلاو الشرعي وافق سانا ما لا مها أمنيقا أي كقاضي دونان نمبر لابو أرمها أمانكا وحان ربعنا بلوشيد الصومالي دكوا أقوب بقاديو isboortiga ka socda stadio konis oo ayaantan qaybihii u dambeeyay la maraayo waxaan uga digeynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isku tilmaamay inay ayagu magac xun iskula baxay oo ay dhahayn ciyaal weeraanahay ciyaal weeraan macnaheedu waxay tahay amaanka lidi ku nahay way cidii lagu arko ayadoo falal noocaas ah ciyaal weera ah ku dhaqaaqaysa dadka ku dhibaateynaysa tuuriyeynaysa hantida burburinaysa waxa laga qaadan talaabo sharci waafaqsan dhamaan waalidiinta dhalay caruurtaas waxaan leenahay hooyo aabo ubadka aad dhashay ogow waxa uu ka shaqeynayo talaabada uu qaadayo kuwa hadaba talaabada laga qaaday sida lagu qaadayaan u qaadi doona waxaan leenahay isboortiga daawashadiis markii la soo aadaayo shakhsi kasta si nabad isboortiga ku yimaada ku daawado si nabad aanu gurigiisa ku tagaasoona ciyaal weera ay dibkaas iyo problemkaas abuurin عدي لغو أرك أبابو ليسا كقيم قادة نيسا لغح طور إيسا وحلقة قادة دون تلاو شرعي وافق سن حابسي قدرنا والله دوري دون أو كوان تو إن شاء الله سيدوك لأ دادك الله باور تا يرير إمقالة ديگن وحان او شيغينا إن باور تا لباكيمو ميلاها إيه لغا تاقو إيه بلشيدة قلقل كجيليا إيه ودوينك إسكو حر إسكو سعودك ودوينك هكت كجيليا قف والبا موادنا إيه باور له إيه مقالة دان دحجوغا haddii baawurka aad meel baakimayso fadlan qofka u dhow ganacsiga ama kulle ama xarunta kulle ama guriga kulle ku wargeli taleefan nambarkaaga ama lagaala soo xariira ama lagu ogaan karo sababtoo ah intii meel la baakima baawur la isaga taga waxaan hakad galay isku socodka gaadiidka bulshada amaankeedu qalqal gelina sidaa darteed milkiilayaasha baawurta yaryar ayay u badan yihiin milkiilayaasha baawurta yar waxaan leenahay fadlan baawurka meesha aad dhigayso dadka deriska la ah haday ganacsi yihiin haduu guri yahay ku wargeli taleefan nambarkaaga si hadii laga shakiyo lagaaga shaka bixi karo laamaha amaanka mar walba waxa lagu soo wargeliyaa baawur meel la dhigay oo ayadoo amaanka halka la geliyay bulshada la dhibaatay kadib qofkii uu imaanay hadaba milkiila kasto baawur la waxaan ku wargelinaynaa in baawurkiisa si loo ogaado meesha uu ku jiro uu ku wargeliyo meesha uu dhiganay dhamaan arrimahaas waxaan si xoog leh u taakiidinaynaa ma aqbali karno wax la yiraahdo ciyaal weero hore loo baabashay hadda isboortigaana ku soo gambadeen waxaan ka qaadi doonaa talaabada tan ugu adag cid kasta oo raad ku yeelata ciyaal weero ciyaal way ka tageen dhalinyaro waaweyn waayo xoog leh oo wata hubka noocyadiis kala duwan hadaba waxaan uga digaynaa inaan hubka lagu la isticmaali karin aaladaha mindiyaha waxaas ay wataan cidda lagu arkaa waxaan aqoonsanaynaa inay yihiin ciyaal weero mana la aqbali doono waalidiinta Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inay ubadkooda la socdaan dhaqdhaqaaqiisa xaaladda ogaadaan hadii ay ka waantoobi waayaan waalidku ku soo wargeliyay laamaha amaanka saldhiga booliska u dhow booliska talaabo ka qaadi doona insha Allah isboortiga qaybaha ka haray stadio konis ciidanka amaankiisu way ku filan yihiin way sugayaan dhalinyaro si nabada ha lagu daawado insha Allah taliska ciidanka booliska Soomaaliyeedna uma sii dul qaadan doono dhalinyarada yar ciyaal weerada isku sheega ee dhibaatay bulshada sida hadaba talaabada loogu qaadayaan talaabo ka sii adag ugu qaadi doona insha Allah wan dagaalamayna dumarkiyo ragina ba ina soo dariirsha in yar baan nahay jaalayaalo iyan la dagaalamayna Soomaaliye maal maxaa intaan ka badan dil maan oo dhiman dhimasho maan oo dhiman baahi maan oo dhiman gaajo maan oo dhiman rafaad maan oo dhiman marka walaalayaalo inaan isdaba qabannaan jecelnahay uruni af miishar oo idinku qarsoon yahay waxba soomada qabataan waxba soomada qabataan qayradi yadhiiki xaggeeba
حقيمات كقاريدين كقاريدين واحد يقول سلام يا بقول تمني يا أفرت القرآن الكريم واحد يقول سلام يا لحق لح بقول لحدني لحدة آيات أو سورة القرآن الكريم ولا ليالو سومالي أنا هاي سومالي معناها مش هو ليالو علين على إن ليس دوقبته أو ليس فهمه أو سومالي إسقرته على صوبه وايو واحد جرم مامل قبلات جرم مامل قبلات كي بيقولي أنا مذحويني مذحويني أو ده أو مقدسه أو ويني واحد لقى نجاي بواحد جرين عمل أو معناه وسقو أيوة كل عمل كاتجين ما هنساس إسلام أنا هاي أمة النبي محمد أنا هاي ده دين تو ده بقول كيو بقول أي تاي أنا هاي أنا إسدبق قبلنا أو إس ولا شنو أو أنا إس إهل شنو أو أي سومالي نمادي غوبرناتوري غوبرناتوري سو نقدو مامل قبلات مامل قبلات كيسو أنوذا أو مذحوين أو مذحوينيس أو أهذا محل جديد سومالية سومالية مال محا إنتان كبدان دل ما نور دمن دمشق ما نور دمن باهي ما نور دمن غاجة ما نور دمن رفاد ما نور دمن مرك ولا ليالو إن إس دبقة بنان جعلنا هاي بروني أف ميشار وإذن كو قرصوني هاي وحبسو مذا قبتان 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 وحبسو مذا قبتان غير ذي يديك حقيبة حقيبة حقيبات كقاريدين كقاريدين مركع الليد معناها هساس أد أركيسين وعوي معناها متنمو صوماليا يا عدالة يا سنان ولا النمو إهل نمو ووايو ولا ليالو وحدي كسلام يا بقول أفرج طبعاً كقرآن كريم فنانا مركع وهو هذا أدويه أسبر برتي وابس كده في سيد محمد سياد برلو فارح إساق دايو waxa la yiraahdaa faarax isaaq dhaayo marka waxa uu waa macna ma soo aan bixin laakiin waxa uu fanaan qarsoona ahay qoroni yafmin shar waydin ku qarsoon yahay waxba soomaada qabatan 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 waxba soomaada qabatan qeyrida yadiigi soomaaliye xageeba xageebaad ku qariideen ku qariideen waxa uu uga waa iska gaaban tahay ya وانتقى الله مينا ايه وانتقى الله مينا دمرك يورقينا باينا سود ريرشا ان يربان هيشال يالو ويان لدقى الله مينا ان يربان هيشال يالو ويان لدقى الله مينا وحان لدقى الله مينا عدو قدرن ادوكي كاسان لدقى الله مينا عند برغويني الله إليهوي عند برغويني الله إليهوي عدو قدرن ادوكو وين السلام يا ولالي.